maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa jiray warar sheegaya in xukuumadda Soomaaliland ay buuraha ku yaala deegaanka Lafaroog siisay shirkadasi ay halkaas dhagaxaanta uga gurtaan. Hadaba arrintan oo hadalhayn badan dhalisay ayaa waxa maanta si aad uga hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Lafaroog ayaa waxa maanta si aad uga hadlay waayeelka haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Lafaroog kuwaas oo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ka noqoto arrinkaasi. Waxaynu u dhaafaynaa qardiyadeena oo ha qardiyad deegaanka Lafaroog ah degmada Mandheera oo la leeyahay buurta haragga laga saarayaa oo waa la qodayaa dahab baa laga deeyaa dhagax baa la qaadanayaa meel aanu ku noolano kale aan lahayn oo neef xoolo loo daqaamaan ku gabanno waxaanu xukuumadda u sheegaynaa oo bare saabka barbara u sheegaynaa oo cidda la cidda ay qusaysa u sheegaynaa dagaal baa halkaa ka dhacaya haddaan laga soo gaarin mana ogolin mana ogolaan doono waa mid dhulkii markii hore waxaa jirtay in dhulka saaxil hareeraheeda in la xidhay oo shaqsiyaad xidhay kow lambarkii labaad wuxuu marayaa in la noogu yimi buurihii oy xaaladdu haatan buurihii marayso waxaanu sidaa leenay dowladdu arrintaa cabashadaanu ka jeedinayna muuqanaysaa waxa weeye reerka dhinac midna dhinacaas uu ka yaallaa buurta midna dhinacan uu ka yaallaa ka dhinacan ka yaal baa wax loo sheegayaa ka dhinaca ka yaallana waxba mooga labadii reer baa isku qabsanaya buurta guudkeeda dabadeed oo koonaya adigana lacag baa lagu siiyey aniguna waan ka qatanay halkaasaa layska fidmadaasaa kacday waxaan leenahay maadaama fidmadaasi ay taagan tahay oo dadkiis wada haysta deegaanka ah arrintaa dowladdu waa inay si degdeg ah looga soo gaadha dansaynu soo baxnay waxa weeyaan gurigeeni baa neeloogu yimi waa neelagu soo weeraray waa taa neelagu haysta dhagaxa waa la qaadaya dhulka waxba ku hari maayaan xoola ku hari maayaan dad ku hari maayo waxaanu ka cabanaynaa dadka horta waxaa wadaan ku cabanaynaa buurta hegabo la yidhaaho waa buur deegaanka Lafaroog dad baa dab soo qaaday ku dhajiyey way gubanaysaa way gubanaysaa waxaanu dowladda u sheegaynaa laamaha dowladda waxaanu u sheegaynaa hanala soo gaadho hanala soo gaadho maanu leenahay intaanu kala mid qabno weerarka haddaan wax laga qaban oo nimanka nala soo gaayin annagu wixii ka dhacaan ma lihin mana ogolin ma ogolin magaalada oo cabdirasaaq cumaani uu yidhi waxa weyaan madasha hegaba guruuba dhisaysa oo waxaan ugu deeqayaa $3,000 waxaan u sheegaynaa anoo ku hadlaya afka madasha hegaba guruub 3,000 gar iyo gardarro midnaba ku qaadan mayno 3,000 gar iyo gardarro toona kuma qaadanayno cabdirasaaq cumaanina waxaan u sheegaynaa 3,000 waad iska haysanaysaa dhowma soo sidid qaadana mayno kaana gudooman mayno annaguna waxaan nahay maxay tahayin haweenkii magaalada Lafaroog waxa weeye halka haweenku ka kacay ragna hadalkeeda bada haddii buurta habeenka lagu raayo ee cagacag aftiyo wada marayaan iska rogadu waxa weeye waxaan u sheegaynaa dowladda degdeg hana lagu soo gaadho degdeg haweenka uu ku kacay waanu dagaalamaynaa waa dalkayagii intaas annaga waxno adduunyadeedu noo taaqayso waxa weeye wixii yimaada istiyaana imikaba dowladdu ha ogaato barigii hore waana lagu caay jiray waxa oran jiray buuriyo hegabay ka yimaadona hegabay ku nool yihiin imikase hegaba isugu timi hegabo ayay dowlad iyo dabad bay isugu yimaadeen iyo carab iyo meel kasta bari meel way isaga yimaadeen